inay nagala soo qayb galaan waxay ulajeedadiisu ay ahayday faraska usha waxaa loogu dhiftaa ka sii dheereeyo marka waxaan rabnaa maadaama 23kii uu gebagabo yahay in dadaalkii la sii laba jibaaro oo 24ka shacabka soomaaliyeed ee caasimadda degan iyo guud ahaan soomaalidaba inay dareemaan isbeddel oo xagga amniga ah maxaa yeelay nolol ma jirto haddaan amni jirin kuwa hadda dadka dilaayo waxaa laga yaabaa inay qofka markuu ka soo horbaxo asalaamu calaykum yidhaahdaan asalaamu calaykum macnaheedu muxuu yahayna ma oga nabadgelyo korkaaga aataad qofka dhoowaysa haddana waa dilaysaa marka isma qabato marka asalaamu calaykum aan ku leeyahay nabadgelyaan kugu sheegaya haddana aan ilaahay kaaga baryayaa haddana waa ku dilayaa wax isqabto maa marka waxaan leenahay allah garow allah garansiiya ayaan leenahay maaragta dunuubta ummadda ay ka gelayaan ama dadka muslimiinta ee masaajida ayagoo ku dukanaya ay ku dilayaan allah garsiiya waxay kala kulmayaan intaa kadib waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo si gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo isla markiiba ku dhawaaqay inuu bulshadan iyo ummaddan soomaaliyeed uu ka qabto cadowgaasi gaamuray iyo macawisleydii reer hiiraan ee ayaduu shaqadaas bilaabay kuna dhiirada waxaan leenahay ha guuleystaana ayaan leenahay guusha sidaas si la mid ah waxaan u mahadcelinaynaa xukuumadda dan qaran oo wasaarada ugu horeeyo oo runtii door weyn oo lama iloobaana ka qaatay sugitaanka amniga caasimadda iyo guud ahaanba dagaalka intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo taliyaha booliska soomaaliyeed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda taliyaha ciidamada xoogga iyo dhammaan taliyayaasha iyo kan asluubta intaba iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka taliyayaashaasi inaan si guud ugu mahadceliyo laakiin si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadcesho sida hoose raggay shaqadii kala dhexaysay ee ahay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir iyo nabad sugidda ee gobolka banaadir iyo taliyayaasha ciidamada booliis militaarada ah oo kuwii lagu reesta loo bixiyey mahadcelintaas kadib waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa kulankii ra-iisul wasaaraha uu nagala qayb galay aqalka dowladda hoose maalin maalmaha ka mid ah maalintaas oo annaga taariikh gaara noo leh kuna taariikhaysneyd 11-kii bishii 2023-kii uu amar guud ku bixiyey sidii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka banaadir wada shaqayntoodii bartaas ayay ka bilaabatay xilligaas wixii ka dambeeyana waxaan ahayn weel iyo wixiisaan ahayn waa isku dhex jurnay waa wada soconnay waa wada shaqaynaynay taasna waxay ku tusaysaa in shacabkii magaaladan muqdisho ay ku dhiiradaan cadowga inay iska qabtaan waxaan xasuustaa gabadhii kaxda eed ogsoon tihiin inay cadowgii ay faraqanta ku dhegtay ay isku duubtay kuna dhiiratay oon hadda kuwaal ku abaalmari jirnay waxaa sidaasoo kale ku dhiiraday wiilashii degmada dayniile ayaguna kula dagaalamay ee gacanta ku dhigay sidaasi la mid ah wiilashii kuwii baasuukaha inta tuuray cararay ee riyooday ee raacdeeye soo qabtay degmada kaaraan ayagana waa xasuusanaa taas waxay ku tusaa marka shacabku waa bislaaday wayna gaareen waxayna arkeen in maanta lagu dhiiro karo taliyagaaf uu saaxiibkay 16-kii haddaan isaga sheekaynayne 9 saacoo habeennimaan isaga hor imaa jirnay meesha u dhexayso balcad iyo afgooye meela u dhexayso macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla